annagoo guddiga madax banaan xuduudaha ee federaalka magaalada muqdisho waxaan kulan kula yeelanay dowlad goboleedkii hirshabeelle dad ka socday oo xildhibaana iyo wasiira ah, waxaana ka wada hadalnay shaqo aan horay aan u wada wadnay oo ahayd dhammaystirka sharciyeynta dowlad goboleedyada. barnaamijkaas oo wax badan ka wada shaqaynaynay dowlad goboleedyada oo dhan, arrintaasoo marka oo horeyna robood aan ka diyaarinay iyagana aan la wadaagaynay wixii markaas oo robootkaas iyaga khuseeya, dowlad goboleedka oo dhanna aan la soo wadaagnay dhammaantood, sida Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, waxaa noogu dambeeyey dowlad goboleedka Hirshabeelle. barnaamijkaas wuxuu noogu dhammaaday si aad iyo aad u qiimo badan, maadaama waddanku uu yahay nidaam federaalism ah looguna talagalay dowlad goboleedyadaas oo dowladda dhexe xubin ka ah qaab mabda'iyan iyo siyaasiyan ay xubin ugu yihiin, laakiin qaabka sharciyadda sida tasuurka tilmaamaya in baarlamaanka macnaha qaraar ka soo saara ah ayaan wada diyaarinaynay. barnaamijkaas aad iyo aad ayuu noogu dhammaaday oo si fiican. wasiirada iyo xildhibaanada ka kala socday dhammaantoodba dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga xuduudaha qaranka, shirkaas oo ku saabsanaa in looga hadlo bal shaqooyinkii badnaa ee lasoo qabtay oo ku saabsanaa xuduuddii dheer ee u dhexaysay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo in muddo ah shirar badan ay ka socdeen, wax badan oo ka midana laysla meel dhigay, waxna yacni xaqiiqa in lasoo raadiyo lagu ballamay. shirkaas ayaa looga hadlayay iyo meesha looga sii ambaqaadaya mar haddii laga gudbo oo ay dhammaato xuduudda u dhexaysa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed u dhexaysa marka laga gudbo, in loo sii gudbi doono haddana xuduudda dheer ee u dhexaysa sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeelle. guddigana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. waxyaabihii oo markaas laga wada hadlay khulaasadoodii ayay maanta noo soo bandhigeen, si markaa yacni wixii kale oo aragti ah oo ka duwan intaas yacni aan ugu biirino, looguna diyaar garoobo hawshan markii laga gudbo, in markaa haddana loo gudbo dhankaas Waqooyi iyo Galmudug iyo waxa ka dhexeeya iyo inta ka dhexaysa Hirshabeelle.